weil mein Freund mir erzählt hat, man kann von dem oben. Turkiga Soomaaliya dadana waxa soo galay wuxuu Iran marka Soomaaliland waa wadankii ugu horeeyay Afrika. Ninkan oo u dhashay dalka Jarmalka isla markaana magaciisa la yiraahdo Fiqidis ayaa sheegay in mootadani uu ku soo maray wadamo badan oo ka mid ah dalalka Yurub iyo Aasiya sidoo kale uu doonayo in adduunka oo dhan uu ku maro mootadani. Waxana uu sheegay in Soomaaliland ay tahay wadankii ugu horeeyay uu Afrika ku marayo mootadani isagoo sheegay in uu sii gudbi doono dhinaca Ethiopia. Telefishanka CBA ayaa magaalada Gibile kula kulmay isaga iyo Maxamed Xuseen oo ahaa safiir ku-xigeenkii hore u fadhiyay Soomaaliland dalka Jarmalka. Waxana uu sheegay ninkan u dhashay dalka Jarmalku inuu mootadani doonayo inuu ku maro adduunka oo dhan. Waxaa halkan nala jooga Maxamed Xuseen iyo ninkan u dhashay dalka Jarmalka oo isagu mootada ku maraya. Also ich bin am 20. April in Deutschland losgefahren und dann durch Osteuropa. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin Jarmal ah. شان بلوت كور بكسو بحي ودن كشر ملكا مركا وحي دوني يعني عالم كردن كسو وريغو وحي يولي وحن سومر يولي شر ملكا يروب تباريبان سومر يولي هل كاسن كسو قل يولي تركيغا مركا تركيغا سومر يعدن وحن سو قل يولي إيران إيران مركا سو قل نحو عمان بان سومر ي عمان وحو دافي حقا يدوبي هدنا وحو كسو نغضي عمان بكسو نغضي مركا بكسو راعي بربرو كسو دي مركا مركا سومالان ودن كي اوري افريكا وكسو قلو marka weyn xino dhaafay ilaa Ethiopia ilaa ay xusoonaya Afrika mar maraya marka wax doonaya inuu de ugu yaraan ilaa sanad uu ku soo dhameeyo adduunka ku soo wareego. Ninkan u dhashay dalka Jarmalka ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horeysay ee uu yimaado Afrika halkii ugu horeysay uu ka bilaabayna ay tahay Somaliland gaar ahaan magaalada Berbera.